جمهد أون ألف وكل واقضي دجال كرنا رئيس الوزراء أبي أحمد يدولة إتوبيا يضو دجال كبلا بيس دولة ديان كسومالي دا واركنا جيت كداون دونتان وحنسيد وكلاس وقادة دونا دولة إتوبيا وعيدا مدي أقوب الناس وجلسي حدود كيلو داكتو سوماليا واركنا جاكوس وقادة دونا دولة إنجليز كنا وحائشة عسى عزوم هذا يقدرتي من حونا جمهورية السوماليلاند موسى بيها عبدي دلالك الدنمارك والنرويج oo sheegay aqoonsiga Soomaaliland inuu waajib yahay isla markaana ay ku dhawaaqayaan maalmaha soo socda iyagoo dalab cusub u gudbiyay dalalka ku jira midowga Yurub wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba aynu ku bilownay jabhadda Own LLF ayaa waxay ku dhawaaqday dagaal toos ah oo ka dhana dawladda Itoobiya waxaana lagu soo warinayaa inay maalmihii la soo raafay abaabuleen ciidamadii ugu badnaa oo hubaysan isla markaana ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan dawladda Itoobiya waxa la rumaysan yahay inay hawlgal ka bilaabi doonaan deegaanada xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo saldhigyo ay leeyihiin ciidamada New Police-ka ee dawladdeegaanka Soomaalida macada hawlgalkoodu sidoo noqon doono balse iyagu waxa la soo wariyay inay marka hore doonayaan inay la dagaalamaan ciidamada Oroomiya ururka Own LLF ayaa sheegay inay dib u qiimeynayaan heshiiskii nabadda ay la galeen dawladda federaalka Itoobiya sanadkii 2018 kaas oo soo afjaray dagaal ahliya oo muddo 7 sano ka badan socday waxaana warkan cusub ee ururka ka soo baxay lagu sheegay in ay dhaqan geli doonaan qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyay 6 sano kahor isla markaana ay tahay inay qaadaan tilaabada afayeenka ururka oo loo yaqaan Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani والله لا يربى أنت يا شقي إن هشيس كوها إن هدفك أورك هاي إن حقوق ضدك يدولك ديانك أي كل هذين جرتي إن السن بدأ يكل هذين إذا لم كان عنو جرن وحفر جلنا وحكلو كسب سيء دبعت ضدحت على Soomaaliland Itoobiya أما ضدك Soomaaliland وقادينيا أو مركزي وكوضها الله قلافك أصل كاسحل وقل هذي الله نصار وجودي هير ديجانا كوا أو فدرالك iyo xubno ka tirsan ururka ay qayb ka yihiin si loo helo xididka dhibaatada ay isku hayaan dhinacyada ayuu cadeeyay Hirmooge Cadaani wuxuu intaasi ku daray in dadkaygu uu deegaanka markaasi saameeyay oo u qaxay dalalka dariska ah ee Soomaaliya Kenya Djibouti iyo dalal kaleba dib loo soo celiyo oo dib u dajin loo sameeyo iyo in maleeshiyaadka ciidanka xoreynta ogaadeenaya ee ururka xubnihiisa ah xabsiyada laga soo daayay isla markaana ay shaqeeyaan afayeenka jabhadda ayaa sheegay in heshiiskaasi uu kaliya dhaqan galay si nabad loogu wada hadlo 6 sano balse qodobadii ku saabsanaa ciidanka ayuu sheegay inaysan hirgelin qodobada ku saabsanaa in ciidanka iyo dib u dajinta dadka dagaaladu saameeyeen mihirgelin gudiyada wada hadalka inuu sii socon lahaydna aan raadinaynay xalka dhibaatada asaasiga iyo meesha ay ka timid wax yar baa ka bilowday horan uma isa socon Cabdulqaadir Hirmooge Cadaani ayaa sidaasi cadeeyay sidoo kale wuxuu sheegay in Itoobiya ay waqti siiyeen xilligii kala guurka Abiy Ahmed oo taliska xoojinayay wuxuu sidoo kale sheegay Garbay oo ahayd inuu waqti aan siino isbedel baa ku dhacay deegaanka tan iyo mar badan ayaan qiimeyn ayaan sameynay qoraal ay u dirnay dawladda Itoobiya inagu xusnay ururka markii qiimeyntan ay la mid tahay kuwii hore un balse waxaan ku aadnay xil xasaasiya oo gobolka Geeska Afrika xaalada ay ka taagan yihiin afayeenka jamhadda ayaa cadeeyay hadalkaasi bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa ururku sidaan oo kala bayaan soo saaray ayaa ka jawaabay hadalka soo yaray taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhaanu Jula waxaana ururku ay sheegeen in dawladda Itoobiya ay uga fadhiyeen inay faahfaahin ka bixiso isla markaana ay cadeyso hadalka taliyaha balse Itoobiya wali kama soo jawaabin fariintii loo diray Itoobiya ayaa xilligaasi sheegtay in jamhaddan ay aasasatay dawladda Masar sidoo kale ay xiriir la leeyihiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayna tahay inay dagaal la galaan si u soo afjaraan haddaba qodobadaas oo dhani waxay bannaanka keenayaan xaaladda murugsan ee halkaani ka jirta caqabadaasi kordhaya fashilka amni isfaham la'aanta waxaana laga cabsi qabaa inay dagaal aagaasi ka bilaabaan isla markaana ay faragelin toos ku sameeyaan militariga Itoobiya saldhigyadooda haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa Itoobiya ka soo gaari kara hawlgalkaas xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xiisado badan oo ugu weyn tahay arrinta muranka ka dhalatay heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya ay saxideen koodii sanadka bishii koobaad ee January taasi waxay muujisay xiisad cirka isku sharartay cabasho caqabado dhibaatooyin gudaha iyo sidaas oo kale isfaham darro ay dhinacyadu gaareen taas ugu dambeyntii haatan laga cabsi qabo inay isku beddesho dhibaato aan horay loo arkin waxayna soo jiida doontaa dhinacyo badan xilli si adag looga wada hadlayo qorshayaasha aragtidaasi la xiriirta waxayna si adag dhinacyadu u saameyn doonaan isbeddel saxa iyo siyaasad qaran iyadoo amnigu yahay midda kaliya ee laga maarmaanka gobolkana sii karta fursad gaar ah xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn arrimahaasi isha ugu hayaan manacadda waxa xiga iyo dadaalka dhalan doona iyadoo arrimahan taagan tahay dowladda Itoobiya si qadiyadaasi kaga jawaabto ciidamo kumanaan askariya ay soo dhigtay xuduudka ila wadaagto Soomaaliya waxaana jira cabsi iyo walwal arintaasi laga qabo Itoobiya ayaa kumanaan askari oo dheeraada soo gelisay Soomaaliya iyadoo aysan warkeenin dowladda federaalka Soomaaliya sida uu qorayo wargeyska loo yaqaan The National ee Imaaraadka Carabta ka soo baxa wargeyska oo la waraadiyo ka soo xigtay Itoobiya iyo Soomaaliya ay soo gelisay 7,000 oo askari oo dheeraada maalmo kadib markii Masar bilowday inay hubi ciidan u dirto Soomaaliya Itoobiya ayaa la qiyaasayaa in hadda Soomaaliya ay ka joogaan ilaa 22,000 oo askari sida warbixinta The National ay qirayso ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxa qayb ku yihiin joogitaanka laba geesoodka labada dal ka dhaxeeya oo dawladda federaalka Itoobiya halka qaybna ay joogaan kamid ahaanshaha ciidamada nabad ilaalinta balse waxa soo dhan waa laga soo gudbay labada wadan xiisadooda cirka ay isku sharartay meel sare ay gaartay mana jirto wax lagu xakameyn karo ha yeeshee cidda sida dhabta uma shaacin karto Itoobiyaanka rasmiga ciidamadeeda gudaha Soomaaliya jooga sidoo kale ma jirto cid la socota ama xadida dhaqdhaqaaqooda iyo ku markay rabaan dalka soo gala markay rabaanna ka baxa maadaama aysan jirin dawlad tayale oo xamar ka jirta Itoobiya ayaa la sheegay inay sinna aad ah uga carootay iskaashiga military ee dawladda federaalka iyo Masar ay wada yeesheen waxaana la ogeyn halka arintaasi ku dambeyn doonto madaxweynaha Itoobiya Taya oo dhawaan la doortay markii Masar sanadkii militariga ay u soo dirtay Soomaaliya wuxuu wasiirka arrimaha dibadda sheegay inuu ka walaacsan yahay hubka xoogagga markaasii dhibaatadaasna ay gacanta u gari karto amarka jilicsan ee dawladda federaalka isagoo eegay oo ku dambeyn doono kooxda argagixisada isagoo la jeeday kooxda Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in ciidamada Itoobiya ay dalka baxaan marka uu dhamaado howlgalka ADMIS bisha December haddii aan Addis Ababa ka laaban heshiiska ay la gashay Somaliland dawladda federaalka ayaa dalbatay in ciidamada Itoobiya ay sidaas oo kala meeshaas saga baxaan Masar ayaa ku dhawaaqday inay danaynayso inay beddesho ciidanka nabad ilaalinta ee Itoobiya marka ay baxayaan iyadoo Soomaaliya si cad ay u taageertay Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxa u dhaxay xiisad ka dhalatay biixiraanka biyaha lagu sameyn doono taas oo caqabad ku noqotay dawladda Sacuudiga ayaa sidoo kale Masar qorshadeeda ku taageertay dhawaan dhammaan tilaabooyinkaasi waxay muuqdaan xiisadu inay sii holcayso gobolkan u gaari karo meel adag isla markaana saameyn weyn ay ku yeelan doonto dhinacyadoo dhan waxaanse la ogeyn waxa xigi doona maalmaha soo socda waxa ka dhalan doona caqabadaha iyo dhibaatooyinka inuu gaari karto meel aad u sareeya sida hadal hayaan Somaliland iyo Itoobiya xiriir adag ayaa ka dhaxeeya waxayna qiraan sii socoshada heshiiskooda Somaliland doorasho ayay ku jirtaa xilligan waxaa la filayaa doorashooyinku inay noqdaan kuwa si weyn saameyn ugu yeesha geeska Afrika isla markaana waa la hadal hayaa dawladda Ingiriiskana waxay ku dhawaaqday xirmo cusub oo taageerada Somaliland waxay sheegtay in Somaliland ay casuumtay madaxweyne biixi la filayo maalmaha soo socda inuu London gaaro wafdi heersare oo midowga Afrika iyo sidaas oo kala qaabilsan geeska Afrika siyaasadda Ingiriiska ayaa halkaasi ku sugaya waxay tahay inuu ka qayb galo dooda caalamiga baarlamaanka dalka Ingiriiska ayuu tagi doonaa khudbad ayuu ka jeedi doonaa wuxuu ka hadli doonaa taageerada dawladda Ingiriiska ee markaasi ay siido Somaliland wada shaqeynta iyo xiriirka iyo diblomaasiyadda ka dhaxaysa dhinacyada waxayna ka dhignaa doontaa talaab adag oo ay dhinacyadu sameynayaan taas ayaana qayb ka talaabooyinka ugu dambeeyay dhinacyaduna waa inay muujiyaan si xal leh waxaana si weyn looga wada shaqeyn doonaa isbeddel saxa waxayna taasi muujin doontaa aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo qorshe saxa taasina qayb ay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyay bulshada qaybaheeda kala duwanna si buuxda ay isha ugu hayaan waxaana la filayaa in talaabtaasi ay tahay mid ka mid ah talaabooyinka siyaasadeed ee dhinacyada ka dhaxeeyay in isbeddel degdeg ah la gaaro qiimeyn weyn ayayna u wada leedahay dhinacyadoo dhan hanaan siyaasadeed iyo mid amni intaba qayb ay ka tahay tilaabooyinkaas waxaana la filayaa in natiijo wanaagsan arintaasi ay ka dhalato waxaana arintaasi saameyn ay ku yeelan doontaa isbeddeladii ugu dambeeyay amniga qaranka siyaasad qaran iyo dadaalada ay tahay si joogto ah dhinacyadu inay hubiyaan dhanka kala dawladaha Finland, Denmark, Sweden iyo wadamo kale ayaa ku baaqay in Somaliland la siiyo markaas aqoonsi dhammaystiran isla markaana wadamada midowga Yurub arintaas ay ka wada fariistaan kuna dhawaaqaan taageerada Somaliland. Guud ahaan daawadayaal intaas waxaan nooga eeg warka qubnaha wararka tan iyo markale kulmayna xaqiiqtiga sida ay nabad galiyo oo kuma santiin daawashadiina saaxiibaya.